maamulka somalilan oo ka hadlay dilalkii ka dhacay muddooyinkii u dambeeyey gudaha magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool iyo banaanbaxyadii rabshadaha watay ayay dadka deegaanka ka dhigeen bartamaha magaaladaasi war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arimaha dibadda somalilan oo ku qornaa luuqada ingiriiska ayaa lagu cambaariyay dilalka qorsheysan ee loo geystay mas-uuliyiinta kala duwan oo sanadihii udambeeyey lagu qaarijinayay laascanood somalilan ayaa dilalka ku eedeysay inay ka dambeeyeen al-shabaab sida waxaa lagu sheegay warka oo sidoo kalena wasaaradda ay ku cambaareysay maamulka puntland ayna ku eedeysay inay gudbinayeen xogo marin habaabin ah oo qallaasaha sii hulcinaya sidoo kale wasaaradda ayaa ka digtay duulaan iyo faragelinta dibadeed ee somalilan lagu soo qaaday xarunta xuquuqda aadana ah ee somalilan ayaa xaqiijisay toddobo qof ay ku dhinteen laba ko iyo labaatan kalena ay ku dhaawacmeen is rasaaseyn ka dhacday magaalada laascanood maalintii shanaad ayaa magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool waxaa ka dhacayay banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen dadka deegaanka magaalada oo kasoo horjeeda dilalka qorsheysan ee halkaasi ka dhaca iyo dhibaatada ciidanka somalilan ay ku hayaan shacabka banaanbaxyaasha ah